السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان عربسي نيوز تابد الكسور دوادا وركي حل لغان عربسي نيوز قد بضان كسور قوان دوانا وحا كميدا حقرد ايراد اللغه الى عدة كدب بيسا دقال لدى صون نقل وضي عيلف وين اي عالي ساهد قدوميا حسبقا معارض كيو عدنا وحا وكاها لي دباتة عيدا مدى كايسا تا ابيلاها دقال وشوق النقل وضي دلك قديسا كو دقال ميا حقيها الدفاع دورد امرايكو كنا وحا وسعودا الكوتي دلك جبوتي داود القضباس وحكمني ورقيا حلقا نيكسو دوادا كواس يكو كلافا فاسن xogada dheerada ayaa laga helay cid ka dambeysa ama xaga dambe ka eegaysa dagaal beeleedka Ceelaf Weyn iyo Cali Saahid ee gobolada Togdheer iyo Sanaag warar la helay ayaa sheegay in colaada ka soo cusboonaatay Ceelaf Weyn laga hagayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya isla markaana looga dan leeyahay in amniga guud ee qaranka Soomaaliland lagu waxyeeleeyo xogaha warbaahinta Arabsiin iyo Sashay ayaa sheegaya in dagaalka uu xaga dambe ka maamulayo ra'iisul wasaaraha ku xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guureed Khadar oo adeegsanayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xulafay yihiin waxa la sheegay in Farmaajo oo door weyn ka qaatay dagaalka laascaanood uu xilligan ka shaqeynayo colaadda Ceelaf Weyn isagoo isticmaalaya Mahdi Guuleed oo laftiisuna hawlgeliyay madax dhaqameed galaangal ku leh bulshada degmada Ceelaf Weyn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa doonaya inuu abuuro fursad ay ku hawantahay ugu gudbi karaan gobolka Sanaag oo ay sheegtaan taasina waa ta keentay in dagaalka laga dhaxrido bulshada Ceelaf Weyn oo ah degmada ugu ballaaran gobolka Sanaag marka laga yimaado magaalada Ceeri Gaabo sidoo kale Farmaajo ayaa dagaalkan uga dan leh inuu dawladda Soomaaliland ka mashquuliyo dagaalka laascaanood iyadoo xogo kalena tibaaxeen in Farmaajo dhaqaaqa ka wado Sanaag bari hawshaasna uu soo wakiishay wasiirkiisa hore qorsheynta Mr Jamal oo deegaankaasi ka soo jeeda waxa xusid mudan in dagaalka Ceelaf Weyn ay door weyn ku leeyihiin dad uu kooxda Farmaajo maal geliso oo baraha bulshada ku faafiya colaadaasi iyo wax kasta oo dagaalka sii hurin kara gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciday Soomaaliland General Faisal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xaaladda dalku marayo gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe wuxuu si gaar ah uga hadlay dagaal beeleedyada soo noqnoqday ee Ceelaf Weyn ka mid yahay waxaana uu sheegay in ciidankii dalka difaaci lahaa ku mashquulsan yahay kala celinta beelaha dagaal u jooga noqday har qaran nidaamka dadka reer miyiga iyo danyarta ah ee daanka aan wax ka amaahan karin lama ya garman baak baa ya garmin baak baa leeyda taadal keeno meenu ku yeeyin ayaan insha Allah ku samal doona waga wax yaalaha ee magtala wuxuu sheegay inuu la wareegayo xilka iskuulada hoose ee dhexda waa shuruudaha degmada degmadu waa inay hadana degmadu ay la wareegtaa booliska degmada iyo caafimaadka iyo tacliinta intaba way la wareegtaa waa sharciyada degmada maanta tuulo aan gaari iibsan karin ma wada degmo ku magacaawnaa ma u tahay xeerarkaasaa soo bixi doona insha allahu tacaala standardka adduunka waa inaynu ka qaad la macaamilaa oo sharciga ilaalina intaa waxay dheer walaalayaal maanta arrintaa ka dhacday magaalada dagaalada ka socday qabaailka waxayna tusisaa horta meel deewada jirta qabaail kuma dagaalamo haddii institution jirto dowladdi iyada ammaanka ammaanka iyo dadka wada noolahooda dowlad baa ka shaqaysa maantana waxaan leeyahay maslaxad iyo uqaal iyo dad maanta aanad garan meesha laga xukuma dadka dad baa dad inala jooga ayaa meel kale laga xukumaa waxaa laga adkaan nabad ugu helayaa dowladda oo sharciga ilaalisa oo ragga intay mikrofoonka qaataan sameynaya qudbadaha la isku diliya reeraha isku diraya in la soo qabtaaba weeye marka horeysa imanka ceel waafeentiyo loo diyaar yahay in labada qoloba la dhaariyo ayuu nin caaqli sheeganayaa uu iska hadlay hubkii waa la isku qaatay kaasoo kale waa la soo qabtaaba weeye waa inaad lagu nabadda lagu qasbaa oo sharci oo xoog lagu qasbaa weeye dowladnimo lagu qasbaa weeye labada wax weeye sudaan ismaaciil waxba ka tari maayo hebelka ka tarmaaya arrin maanta maalin caaqliya suldaan dirna maaha waa maalin dowladeed shaqaysa weey waqtigaa ogtihiin had maa suldaaniyo caaqil maqtigii magaalaseeyey aan dowladu jirin ee turkiga uu joogayba waxaan la sameeyey
meel aad ka maqaysay caqaayada suldaan baa ka sheekeynaya haajada dowlad microphone sita Soomaaliland baa laga haya waya waxa ka bacnaa sharci uu shaqeeyaa sharciga dowladnimada uu shaqeeyaa marka waxa leeyahay dadka deegaanka ku jira imaga ciidamadii aan dooninay inay heeriyada naga qaadaan oo maanta xuduudeenii tagaan ayaa nabadii loo diray imaga loo diray ciil feeniyo ma inaga leena kala qabta ciidamadeenu mise dalkay xoreeyaan oo xuduudeenii tagaan waana xuduudeenii tagaan nabadana inaga waa qabanaa qofkii qaban waayna waan la soo qabtaa wey cidda fidmada wada waan la soo qabtaa waan la eegaa moobeeladooda lacag ku soo dhacaysa lacag soo dhacaysa halkaas ay naga hoggaaminaya waxaan leenahay uu ka dhiga ismaqla nabada ka shaqeeya waa la inagu soo duulay maanta moodina Soomaaliya lagu soo duulay waa jiritaankeena lagu soo duulay jiritaankeena asalhaan dalay noo diliya asalhaan dalay noo diliya waad aragtay waxa ka dhacaya waa aragtay dadkii maxaabiistay wax lagu sameynayo nolosha lay noo diliya iska daaqaranime ilaahay maxaa u abuurtay kuwa malayna leeyahay ilaahay baa la saystaa subhanahu wa ta'ala dama wayna iska celinaa soomaa wayna iska celinaa wayna iska celinaa inaan yar maalina weeto 16 jir waa askar baa la qoray waxay waad yartay waad yartay waxay aadeer idaaya gala dagaalkan soo qabanayaa wiil gala dagaalka wayna gala dagaal wey qeyr ka soo qabanaa insha Allah ta'ala halkii baa lagu qoray hadda gala dagaal uu ku maqay soo qabanayaa insha Allah ta'ala uu soo qabanayaa marka waxa weey waxaan inuu iseelinaga uma dhaco waxaan iseeli taariikhda dib u eega waa inaan inagu horta ma koray jeclaana oo wanaag isfarna oo isxamilaaba weey waa inaan wax isku ogolaana waa keenay tabeeyo inaan maxaa tabanaysaan nidaha waa inuu sharci u shaqeeyaa sharci u shaqeeyaa waa ogtiin maanta Cabdiraxmaan Shakur oo ah magaca xildhibaan Soomaali wuxuu ka sheekeeyay lacagta laga soo guriyo aadi waa ila keenayo huwanta loo keenayo huwanta loo keenayo lacagti iyo xoogii iyo rasaasiba waa inaga meel ay joogaan ba beeshaas ay maanta ku tala gashay inay inaga iyo dadkan wada dhalanay ee reer laascaanood een abtiga iyo in abtiga isku aheen een meel ku wada noolayahay inay kala qaadeen inay ka faa'iideystaan iyagoo u socda baaba een iyo tirtirkeena u socda marka waxaan leenahay waan u sheegnay anoo waftigii Mareykanka ahaa wada hadal waxaan bilaabinaa oo kaliya marka jin iyo jaanka iyo majeerteen iyo ka baxdo dadkii waa la heshiin dhamaan intaa ka hor xuduudeenu tagina xuduudeenu soo xuduud international ma xuduudeenu tagina xaq bayna u leenahay xaq bayna u leenahay inayna xuduudeena ilaashano oo nabad ku soo celino oo jin iyo jaanka ka celina xaq baa u leenahay walaalayaal taasaynu ku shaqeynayna waxaan kaleed ku dardaarmayaa een waa inaa suuqii togwa jaale suuqii togwa jaale waa meelaha dhaqaalaha inuu keeli jirnay waxa waa inaynu ilaalinaa dadkina loo gurmadaabaan doonaa isku gurmada hadii la ilaaho oo jeeb gacanta la galiyaabaan doonaa insha Allahu ta'ala ismaana waan doktor kana waan aad yaan horumarku sameeyay aad iyo aad waa inu qofku markuu meel muuqdo togo waa inuu ka muuqdaa inuu wax qabtay marka aad yaan isaga iyo macallimiintiisa iyo maamulka jaamacadana horumar weyn bay sameeyeen ilaa maalintii la sameeyay waxaan leeyahay guul ilaahay guusha ilaahay baan isku amaanayaa waxaan sheegaynaa insha Allah imaka waxaanu ku soconaa midnimada Soomaaliland iyo difaaca qaranka ayaan u soconaa kaambeynku ma ku yimaado kaambeynku insha Allah ma ku yimaado ayaa nin hool dhisayo iyo nin tutaa qaataba la kala bixi doona insha Allah Xogayaha difaaca dawladda Mareykanka Lloyd Austin ayaa xalay gaaray caasimadda dalka Djibouti ee Djibouti waxaana lagu wadaa inuu kulamo la qaato madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Umar Geele iyo wasiirkiisa difaaca Xasan Umar Maxamed Burhaan Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa sheegay in madaxda Djibouti uu kala hadli doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka adag ee difaaca ee labada wadan u dhexeeya iyo hawlgallada military ee ka socda gobolka Geeska Afrika Austin waxa kale oo uu sheegay in inta uu
ugu Jabuuti u booqan doono askarta Mareykanka ee saldhiga kule ee dalka Jabuuti. Ogeyaha difaaca dawladda Mareykanka waxa kale oo u tagi doona wadamada Kenya iyo Angola isagoo madaxda wadamadaasi kala hadli doona amniga qaarada Afrika iyo hawlgallada ka dhanka argagixisada. Dawad qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii xilligan RFC News. Intayna wararka warlabada ku kulmi doono nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ما كم تهاي حول رقتها الصومالية الدون يجيني دري إلى حوله هذا ين الحولها جوه شو عرف نفقره أقيمه سوء شبيه هاي ودن كجوده سنة ديار كوجوا هلاو قاد ورشدة بودر إميلس وصوص عرث دقيق ذا يعرف كحولها وحنا ديار كوا حد بدن أو عرف كحولها أو نفقيسن ألا وجود هلا جري تذكر حول رقتها الصومالية هدي الدون يسعرف كحسن نفقده له أقيمه سوء شبيه هاي هلاو قاد بودر إميلس دولة كقلبها المجالدة هرقيسة قارحانا ديغان كاوارس